wafti ballaaran oo ka socda golaha guurtida ee Soomaaliland ayaa soo gaaray magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool. Wafdigan oo ka koobnaa 13 xubnood oo ka mid ah golaha guurtida ee Soomaaliland waxaana hoggaaminayay Xildhibaan Axmed Daahir Jirde. Wafdigan waxa duuleedka magaalada Laascanood kaga hortagay maayirka degmada Laascanood oo halkaasii ku soo dhaweeyay. Ujeedka socdaalka wafdigan ayaa ahaa ka qayb qaadashada nabadeyntii labada beelood ee koonfurta gobolka Sool dhawaan dirirtu ku dhexmartay. Aba oo garta xaqa iyo dhiiggu dambiga uu leeyahay walaaltinimada iyo nabadgelyada qaata. Ka koowaad, isagoo golaha weynuhu hore u tacsi u diray, waxaan leenahay intii dhimatay Ilaahay sabir iyo iimaan haynaga siiyo, inta dhaawacana Allaha caafiyaan leenahay. Annagoo ah xubno 13 xubnood oo golaha guurtida, waxaan u leenahay walaalayaal, caqligu ha shaqeeyo, nabad baan ku baaqaynaa, walaaltinimaan ku baaqaynaa, wanaag baanu ku baaqaynaa. Maayirka magaalada iyo saxaafadda iyo cid allaale ciddii gobolka Sool lagu soo dhaweysayna, waxaan leenahay waad mahadsantihiin, qalbi furan, gacmo furan. Hawsha aan u soconaana waxaan jecelnahay Ilaahay inuu garabkeeda iyo gaashaankeedaba dhammaanteen cid kasta oo Soomaalilana oo wax ka qabanaysaba waxaan leenahay fal iyo tafadal. Ugu dambeynna waxaan ka hadlay maayirka degmada Laascanood. Halkan waxaa maraya wafdi ballaaran oo ka socda golaha guurtida Jamhuuriyadda Soomaaliland oo ka kooban 13 xildhibaan. Kolley wafdigaas waxa u socdaan xaaladda nabadgelyo ee gobolka Sool, gaar ahaan koonfurta gobolka Sool oo shaqaaqo culus ay ka dhacday. Waxaan rajaynayaa Ilaahay inuu hawsha dhammaanteen noo fududeeyo. Waa hawl xasaasiya, intii dhimateen Ilaahay u naxariisto. Inta nool waxaan leeyahay wartaad u baahan tihiin dhimasho uma baahdin. Marka ergooyinkii nabaduna way soo qulqulayaan golaha guurtidana. Dee waxa lagu yaqaanay xagga nabadeynta waa golaha Soomaaliland. Nabadeynta bar ilaa galbeed ragga halkan maraya meel aan soo istaagin iyo cel aan istaagin ma jirto, Ilaahayna wuu ku guuleeyaa. Marka golahana waan u mahadnaqayaa, waxaan kaloo u mahadnaqayaa xukuumadda iyo madaxweynaha ergooyinkan soo aanbabixiyeen. Waan u mahadnaqayaa, waxaan leeyahay waan is wareysan doonaa kusoo dhawaada magaalada Laascanood. Aad iyo aad baad mahadsan tihiin, waad la shaqayn doonaa haddaan nahay golaha deegaanka. مولد علي ستار تيفي لا سعن.